Warbixintan waxaanu ku eegaynaa qaabka dhoofka xoolaha ee xilliyada arafada ee Dekeda magaalada Berbera iyo sidoo kale qaabka ay u shaqeyso Dekeda magaalada Berbera ee rarka iyo rogitaanka badeecadaha kala duwan. Dhawaan mar aanu booqanay maalmihii u dambeeyay xilligii arafada sanadkan aynu ku jirno ayaa waxaanu halkaasi goor habeenimo ah kula kulanay iyadoo laga rarayo ilaa 4 markab oo xoolo u qaadayay dalka Saudi Arabia kuwaas oo qaadayay in ka badan 4,000 oo neef oo geela iyo waliba 4,000 oo neef oo ariga. Waxaan halkaas ku sugnaa qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha u dhoofiya dalka Saudi Arabia oo ay ka mid yihiin maxjarka isutaga ganacsatada Somaliland iyo maxjarka ganacsadaha weyn ee Aljabri ee Carbeed uu gacanta ku hayo. Sidoo kale waxa isaguna goobjo ka ahaa marayaha guud ee hay'adda dekedaha Somaliland Saciid Xasan Cabdillaahi iyo waliba shaqaalihiisa kooxdii xilligaasi ku jirtay shiftiga shaqada. Sidoo kale waxa iyaguna goobjo ka ahaa shaqaalaha muruqmaalka ah ee xoolaha ku rara maraakiibta u dhoofaya dalka dibadiisa. Ugu horreyn waxaanu halkaasi wax kaga weydiinay dhoofka xoolaha marayaha hay'adda dekedaha Somaliland oo isagu xilli dambe oo habeenimo ah heegan ugu jiray rarka xoolaha nool iyo waliba dejinta badeecadaha kala duwan. Waxaanu faahfaahin naga siiyay shaqada halkaasi ka socotay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Saacadu waa 3:00 habeenimo. Waad aragtaan saacadda aanu shaqeynayno ee dekedu shaqeynayso sidaan horeba u sheegay waa 24 hours. Aw halkan waxa ka dhoofaya geel fara badan. 3 markab ayaa xoolo qaadaya waaweyn. Aadi fara badan oo 4,000 oo neef ah. Geeluna waa 3,500. Marka dhamaantood waa Saudi Arabia. Ilaahay baa mahadle. Waan ku amaanayaa siyaasada guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee uga hawlgalo xoolaha sidii aan u dhoofin lahayn. Alxamdulillaah Rabbil Caalamiin waa 3 habeenimo. Waad arkaysaa sidaan hawsha u wadno dhammaan shaqaalaweynaha dekedda. Aroortana 6:00 barka 7:00 xafiiskii baan sidii u fadhiisanahay sida caadiga ahayd. Marka run ahaantii hawsha dekeddu aad iyo aad ayay socotaa, way wanaagsan tahay. Waan ku amaanayaa dhammaan shaqaalaha xoololeyda sida fiican ay noola shaqeeyaan, aad baan ugu amaanayaa run ahaantii. Marka Ilaahay mahadi weeye, dekeddu habeen iyo maalinba saasay u shaqeynaysaa. Dana waana la shukr ala waajib wa hawlan qaranka u hayno. Alxamdulillaah Rabbil Caalamiin. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Jitaar iyo Maxamuud Saleeban oo ka mid ah ganacsatada xoolaha u dhoofiya dalka Saudi Arabia ayaanu iyagana wax ka weydiinay qaabka ay xoolahaasi u rarayaan iyo waliba shaqada ay la wadaagaan hay'adda dekedaha Somaliland iyo waliba shirkadda DBWL ee dekedda magaalada Berbera Maamusha. Bismillah alxamdulillah salaatu wasalaamu ala rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Alxamdulillah Ilaahay baa mahadle inna waafajiyay caawa xilligayna timaadaan. Alxamdulillah xooluhu si wanaagsan bay u dhoofayaan sanadka waynu wada ognahay. Xajki ma jirin, xajkii xoolaha ay qaadan jireen ee Islaami Bank uu qaadan jiray sanadka muu jirin. Laakiin suuqu Sacuudiga wuu inoo furnaa, si xorobay noogu furnaa, si xorobay noogu dhoofay. Adhi iyo geel intaba waan rarnay caawa ilaa 4 markaba ka baxaya dekedda Sacuudiga u baxaya. Annagu maxjar ahaan labaan rarayna caawa. Si nabad qabay ku dhoofayaan. Waa geel waxa baxaya caawa, adhiga isagu wuu gabagaboobay. Si wanaagsanna sanadka xooluhu way u dhoofeen iyadoon xajirin bay haddana si xora oo nabadqaba u wada dhoofeen. Wax dhibaatana lamay kulmin. Alxamdulillah suuq wanaagsan, xoolihi noo caafimaad qabay, suuq wanaagsan baanu la kulanay. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Xoolaha sanadka dhoofiya aad iyo aad bay u fiican yihiin. Dekeduna si wanaagsan, aad u wanaagsan baa noola shaqaysaa. Labada wiigood markii ugu dambeeyay xoolo aad u badan baa ka tegay dekedda Berbera. Geel iyo adhi hawo badnaadaan. Caawa ugu dambaysana waxaa tegay 3 markab. Laba waxay geel bay qaadayaan fara badan iyo xogaadhiya. Waana habeenkii ugu dambeeyay raro xoolaha. Qaar ka mid ah shaqaalaha hay'adda dekedaha Somaliland oo iyaguna heegan ugu jiray shaqada xilligaasi isla markaana hoos joogay maraakiibta xoolaha qaadaya iyo kuwa rogaya badeecadaha kala duwan ee konteynarada u badan ayaa iyaguna ka waramay shaqadaasi ay heeganka ugu jiraan ee qaranka Somaliland ay u hayaan. Raxmaan Raxiim. Waad aragtaan dekedii shaqaduna aad bay u socotaa. Imankani waa dhammaad, waa xamse uu baxayaa baraka 5 waa kuwa xooluhu ku socdo. Waxay ka mid tahay geedi socodka Somaliland maanta dekedda Berbera ay marayso. Waxa weye meel wanaagsan bay maraysaa. Kootinarka laftiisa waad aragtaan way shaqaynayaan. Waxaanu heeganunay inaanu u shaqayno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saacaduna waa 2:00 iyo barkii habeenimo. Waxaanu istaan bay ugu jirnaa inaanu bulshada reer Soomaaliland ganacsada aanu raali gelino oo wax cabashi aanay ka muuqan halka
taasaanu heegan ugu nahay dhammaan anagii maareeyahaygina uu joogaa isna uu ku sugan yahay goobtan caawa wariyaashu ugu soo booqdeen maxamed cabdulaahi iyo yaasiin aad baan ugu mahadnaqaynaa iyaguna waqtiga wanaagsan ay geliyeen iyagoo muwaadiniin ah oo maanta dekedoodii sida shaqadu u socoto uu ku hurgelaya aad baad u mahadsan tihiin waa maxamed cabdulaahi insha allah oo ka mid ah one of the morning oo qolada soo xidha maraakiibta insha allah qaybta hore aan soo aragnay waxaan ku soo aragnay maraakiibtii xoolaha oo goosha sagiil iyo adhigii lo'diiba qaybtana waa qaybtii containeriska kiimika containeriskii ugu dambeeyey dhammaaday saddexdii galabnimo baanu furnay kanna uu soo xidhmay islamarkiina waa taa la bilaabay insha allah saas shaqada u socotaa haddii la ka dhigo maariyiin uu nala joogaa uu nala garab taagan yahay marka insha allah madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka soomaaliland-na waxaan leenahay hawsha halka ka wada insha allah madaxweynaha shaqada waan wadnaa insha allah si shaqadu u socoto maadaama ay tahay halkan halkii ishii dhaqaalaha waxaan leenahay shaqaalaha si hala tayeeyo si shaqaduna u xoogsanaato insha allah iminkaas mar dhowa baan soo galay waagaan ka degayay insha allah dekeda magaalada berbera ayaa waayadan dambe ku tallaabsanaysay horumar baaxad leh oo dhinac walba leh waxaanad arkaysaa gaadiid aad u tiro badan oo kuwa badda ah oo xidhan oo ku xidhan dekeda magaalada berbera kuwaasoo qaarkoodna ay qaadayaan xoolo nool halka kuwo kalena ay yihiin maraakiibta waaweyn ee konteynarada xambaara oo iyagu xilli kasta dekeda magaalada berbera ku xidhan waxaanay u muuqataa in guud ahaan ganacsigii ganacsatada soomaaliland ay dalka keeni jireen ay u beddeleen qaabka konteynarada oo iyada la aaminsan yahay inuu yahay qaab seefa oo nabadgelyo ku keenaya badeecad kasta oo lagu soo rido waxaana ka mid ah badeecadaha lagu soo rido raashinnimada noocyadiisa kala duwan kosmatikiska biskullada iyo guud ahaan wax kasta oo dalka la keenayo waxaa sidoo kale iyaguna ka mid a gaadiidka dalka lasoo keenayo oo intooda badan iyagana lagu soo guro konteynarada gudahooda maxamed cabdilaahi soo fadhiiste star tv magaalada berbera